waxa ay hindistay internetka mouse-ka computer hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS diyaaradaha waxba saasa habka gantaalaha caaqilka ah maantana waxa ay hindisaysaa diyaarada aan duuliyo lahayn oo xajmi ahaan la eg duqsiga kuwaas oo loogu talagalay inay waxba saasaan waxa ay isku dayaysaa inay aadanaha ku samayso horumarin si uu u noqdo grandizer haddaba maxaad ka taqaanaa wakaaladda cilmi baarista militariga maraykanka ee darba taas oo rogta ama gedisa wejiyada dagaalka si joogto ah sanadkii 1957-dii ayaa midowga soofiyeed waxa uu hawada sare u direy dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee sahan sameeya waxa uu sitay magaca Sputnik 1 kaasoo sabab u ahaa dhalashada hannaanka difaaca aqoonta ku dhisan ee wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka iyo hay'adda ugu saamaynta wax soo saarka iyo qarsoodiga badan adduunka ee darba waxaa lagu aasaasay go'aan u lahaa aqalka Kongreeska Mareykanka sanadkii 1958-dii xilligii madaxweyne David Eisenhower miisaaniyadda darba ayaa kor u kacday sanadba sanadka xigay iyada oo aan laga goyn $1 oo kaliya haddaba waa maxay sababtu si fudud waa meesha ka dambaysa inta badan tiknoolajiyadda horumarsan ee maanta adduunku adeegsado weliba 50-kii sano ee ugu dambaysay darba waxa ay leedahay hal ujeeddo oo kaliya taas oo ah inay adduunka ku sandulayso haysashada tiknoolajiyadda Mareykanka waxa ay ka howlgashaa dhammaan dhinacyada farsamada militariga barnaamijyeynta fanka iyo suugaanta marna kama labalabayso askaraynta dadka leh garaadka iyo caqliyada ugu wanaagsan xitaa haddii ay yihiin curiyayaasha riwaayadaha mala-awaalka faneed ah lixdameeyadii darba waxa ay xoogga saartay dhinacyada difaaca ee ka hortaga gantaalaha waxa ay hindistay qalabka meelaha fog ka arka gantaalaha waxa ayna horumarisay raadaarka iyo qalabka la socoshada iyo kormeerka oo hadda ay adeegsadaan garoomada ama gegooyinka diyaaradaha iyo ciidamada adduunku sidaas oo kale waxa ay kaalin ka qaadatay farsamayntii Tyros oo ahaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee taariikhda sameeya odoroska cimilada toddobaatameeyadii darba waxa ay u qalab qaadatay teknolojiyadda xogta iyo shabakadaha ku shaqeeya danabka sidaas awgeed waxa ay bilowday mashruucii Arbanet sanadkii 1969-kii ujeedku waxa uu ahaa isku xirka jaamacadaha iyo hay'adaha cilmi baarista tallaabadaasina waxa ay ahayd unugii dhab ahaan sababaysa ofbixidda internetka dabayaaqadii toddobaatameeyadii darba waxa ay u jihaysatay horumarinta teknolojiyadda difaaca cirka berriga iyo badda taasna waxaa ka dhashay hubka difaaca gantaalaha iyo hubka difaaca gujisyada iyo diyaaradaha casriga ah kadibna waxa ay horumarisay qalabka kombyuutarka oo ku xiran internetka waxa ay hindistay mouse-ka kombyuutarka iyo waxyaabaha la xiriira kombyuutarka kuwaas oo aan maanta u adeegsano nolosheenna maalinlaha ah sideetameeyadii darba waxa ay xoogga saartay cilmi baarista hawada sare iyo dayax gacmeedka sidaas awgeed waxa ay hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii darba saad kaas oo dhinaca culayska iyo coodkii ku baxay ku sameeyey waqtigaas lama dhaafaan xilligan la joogo darba waxa ay soo bandhigaysaa kuwii ugu halista badnaa mashaariicdeeda dhinaca farsamada militariga isdhexgelinta bini'aadamka iyo aaladda aragtida grandizer ama ninka birta ah ama superman ma aanay ahayn oo keli ah sheeko darba waxay ka shaqaynaysaa farsamaynta nin dhab ahaan mucjiso ah arrintu waxa ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii kadib qorshe ujeedkiisu ahaa hagaajinta howlgalka askariga maraykanka ah iyo in laga dhigo mid aad ugu baraarugsan islamarkaana xamili kara goobta dagaalka kadibna cilmi baaristii laga sameeyey arrinkaas ayaa u sii hormartay ujeeddo kale oo ah farsamaynta dagaalamayaasha super iyada oo taas loo marayo in aaladda lagu laro ama la dhex geliyo dadka sanadkii 2018 Pentagon-ku waxa uu u dejiyey ciidanka Mareykanka caqiide cusub taas oo ujeedkeedu yahay in laga guuro habka kooxaha horimaha iyo qaybaha militariga ee aadka u culus loona guuro horumarinta askar mucjiso ah oo ku dhex jirta kooxo yaryar oo kala fog sidaas awgeed darba waxa ay isku dayaysaa farsamaynta insaan dhammaantiis aalad ah kaas oo buuxinaya booskii askariga xilliga dagaalka sidii horeyba u samaysay iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ninkan cusub ee aaladda ah maalinba maalinka xiga waxa uu sameeyey horumar iyada oo ay gacanta ku hayaan cilmi baarayaasha darba hadda waxa uu marayaa heerkiisi koowaad dhinaca basaasidda daroonada darba waxaa ku socota horumarin ujeedku waa inay u wada duusho si nidaamsan oo raxanraxan ah sawirro saddexagal ah ayay ka qaadaysaa goobta bartilmaameedka ah taasina waxa ay gogolxaar u tahay kooxda qaadaysa weerar si ay howlgalka ugu fuliyaan si heersare ah raxantaas daroonka ah marka la sii hormariyo maalinba maalinka xiga waxaa sii yaraanaya dhumucdeeda Stuart Russell oo ka tirsan jaamacadda Berkeley ahna aqoonyahan muddo 5-7 sano ah ku shaqaynaya cilmiga kombyuutarka ayaa filaya in mustaqbalka ay higsanayaan daroonka u adeega sida dadku inuusan ahayn mid mustaxiil ah
عقلقة بانت غونكا داربا وحا اي قشا نفتها لقنما آد هالي سؤاه مارك اي سمين ايسو علمي باريس اي دادك قاركي وقاتان وحلقو قصلو اي ما ويلو اسكبا داي لو قاتو وحا سورة غال اهين وكالة دان او اه ميدان دادك وح بادن كو اوغين وحا اي آد وهر مريسي حنانك دابا غالك اي بساسي دا تاس او او سهاشا ان اي دادك وح والباك اوغاتو وحا اينا هادا لكو فاكا عيسا عقبا دا او دحية دبتا اي دلانتاتك مجرو حير انشاح او كرريبي داربا ان اي دقال كهوريسو اما كا اوكتو ميلك كلا دوان او كميدا ادونكا سي او سميشي تجابي علمي باريس اه اما او تجابي سهوب بلسي وحا لياب كاليه ايا اه ان داربا آني ايادو فولين هوشاس وكالد داني من دافسي سنة او كلي اه ان اي كشقيسو اسكو حركا قوف حالات ايه نغار سر وشقياش اي بارده ده علمي باريس ده ايه جنتال كا اسو ده اي قراعيا سوريا افغانستان عراق اما يمن وا اسكاشي ادك او دحا ايه هبادة دادك ايه سيدا او ملتاري قو ادك سيدا هباداس سيداس اوغيد داربا وحا لوغو يرا عقلقا بانتن غونكا هندسياشي اغو عانسنا اغونا هاليستا بدنا ايه داربا بابورتا اسو ده ربديادا انترنتكا حنانكا اقونسيكا قوباها اما جي بي اس حنانكا بساسكا دياردها لايانكا كوان دوليها لهين حنانكا جنتالها عقلقا ايه بارتلماماتكا له مركبكا دجية قجسيادا ايه قاركا لو بدن داربا وحا اي جوكتا ميلوالبا انتاس اوردن وحا كهاليس بدن waa isku dayga urinta hub laga soo dheegtay duur joogta xamaaratada iyo ciyaayaanka si mustaqbalka loogu fuliyo ama loogu adeegsado howlo sirdoon iyo dilal qorsheysan hubka ugu muhiimsan ee daarba ilaa asaaskeedii waa qarsoodi dhameystiran marnaba waxba shaac kama qaado ka hor horumarintiisa muddo dheer sidaas awgeed yaanay kadis ugu noqon marka aad ogaato in badan oo kamida wax soo saarkeeda iyo guulaheeda oo maanta loo ogolaaday in dadweynuhu adeegsado in la hindisay 19 sano ka hor tusaale ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horeysay waxa la tijaabiyay xilligi uu socday dagaalka Afghanistan sanadkii 2001 sidaas oo kale hanaanka aqoonsiga goobaha ama GPS ku waxa uu tijaabo ku jiray xilligi uu socday dagaalkii Khaliijka sanadkii 1991 ma jiro qof yaqaan waxa ay yihiin curisyada iyo hal abuurka daarba ee hadda military Mareykanku ku tijaabinayo Iraq iyo Suuriya sirta daarba hal abuurka hoggaanka u daa waxaa la dhihi karaa daarba waa meesha ugu hal abuurka badan caalamka oo dhan miisaaniyadeeda sanadluhu waxa ay gaaraysaa $3 billion in badan oo kamida miisaaniyadaas waxa ay ku bixisaa tijaabada xitaa haddii suurtagalnimada tijaabadaasi ay u badan tahay inay fashilanto mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee guusha wakaaladdu waa madax banaanida ay siiso cilmi baarayaasha si ay wax u hindisaan sanadkii 2016 kaadirka daarba waxa uu gaaray 200 oo shaqaale waxa ka mid ah 100 xiriiriye oo kor meera 200 iyo 100 mashruuc iyo 2000 oo heshiis cilmi baariseed oo lala galay jaamacado iyo hay'ado kala duwan darba waxay ka kooban tahay 6 xafiis xafiis kasta waxa jooga tiro isku xiriyal mashruuc ah kuwaas oo howl ahaan u dhigan faraska wakaaladda xiriiriye kasta waxa uu si toos ah u kor meera dhowr mashruuc waxaana shardi ah inuu asal ahaan ku xeel dheer yahay hawshiisa darba 99% waa ku fashilanta tijaabooyinkeeda taas oo macnaheedu yahay in horumarka aan maanta la noolnahay uu yahay natiijo 19% ka ah miisaaniyad dhan $3 billion dhammaan mashaariicda daarba waxaa ka dambeeya ujeeddo qura taasoo ah ka taqallusida dhammaan cadowga Mareykanka ee mustaqbalka sida muuqatana kaalinta koowaad ayay gelisay Ameerika iyada oo ay ku kacday miisaaniyad loo arko inay tahay mid hooseysa marka la garab dhigo ama laga qiyaas qaato awoodda ay haystaan dowladaha carbeed qaarkood taas waxaa kaaga filan tusaale ahaan inaad fahamto in Sacuudigu uu la saxiixday madaxweyne Trump heshiisyo lagu qiyaaso inay ku kacayaan lacag dhan $400 billion sanadkii 2017 waana lacag ku filan in lagu maalgeliyo wakaalad sida daarba oo kale ah muddo 135 sano ah daarba oo kale ayay ku hormaraysaa Ameerika haddaba maxay wadamada carbeed ku hormarayaan